السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سند قرية ونعكسن دعوة يا الكسر دعوة واركي دلكا وانتي سا إذا لهنتي بكا قحل لدونا حسكا سند قرية سقالي صدنات إيه قبنا مدى قد بدك لدوين وارك كو دعوان السانة وحايك ليهين سدع عاسمدة وكلاء قبلا دلك قديه سايا سوين لوغا حسين ما لنتا قرن ما يبتضغي الله باتنك الجوان سدع كلاء إذا مدى جوغا قبلا دا أيا أود بالدقى سند قرية سقالي صدنات إيه كسو وريقي كولكي ودلكي نوخاتي قبنا مدى kuwaasi waxay hayeen qodobada ugu muhiimsan ee imikana asag iyo faahfaahsan xuska 90 gurada awgeed qasriga madaxtooyada waxa wali ku soo qulqulaya dambaalada tahniyada ah ee ay soo dirayeen hoggaamiyeyaasha wadamada aanu saaxiibka nahay waxaana dambaalkaasi u rajaynayaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay caafimaad qab iyo cimir dherer iyo sidoo kale shacabka reer Jabuuti bashbash iyo barwaaqo inay ku waaraan dambaaladaasi waxa ay ka yimaadeen boqorka boqortooda Saudi Arabia boqor سلمان بن عبد العزيز السعود بقر كبقوتود البحرين محمد بن عيسى الخليفة بقر كمارك محمد لح مدحوينها جمهورية دلك التونيزي بيجي أيد سبسي مدحوينها كونفدراسيون سويس جوان شنايدر مدحوينها كوريا دا كونفرم مدام باك كوين هي مدحوينها غانا جون دراماني محمد مناسبة دا حسكا ساقالي سودان قرودة او قد يكون كيو دالكين ومدح بنانا دي حالي شدوكا لوحا عدم بالادا سي كاي مانا يان قدوميها قولها بارلاما كان مدان محمد علي حمد او كهال لسوو كهال ليا مقع حل ببانا دا يا مقع عيسا قاركا يا اورو تيو سند قوو وعنا وناسن مدحوينها جمهورية دا مدان اسماعيل عمر قيلي يا مرودة كوباد اي دالكا مروو خضرا محمد حيد يا دمان ومدارين جبوتي قدوميها قولها بارلاما كان يا اورو تيو هرو مر باش باش يا براقة شعبي قارير جبوتي وتي ميل كست اي جوغان مناسبة دا حسكا ساقالي سدون قرودا اوغيد عويس اللي يابدان ايا كاقب سومي قبالكا اوغ مناسبة دا سي وحا وچوغي حوغي دوريدتكا دلينتا يعيارها حسن محمد كامل بريفيقا قبالكا سي حسن دابلي يقدوميها مامل قبالتكا علي حمد يوليبا مدح ايدان قبالكا سي اذن حسن قلب waxaa sidoo kale u joogay xilibanada iyo cuqaasha gobolkaasi iyo waliba sidoo kale masuuliyiinta ciidamada booliska iyo jandarmeriga waxaan caweyskaasi lagu soo bandhigay heesaha iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka saacadu halkay ahayd saqbarkii waxa halkaasi laga tumay muusiga astaanta u ah calanka dowladeed ka dhalintii ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil oo ka hadlay caweyska ubax ee sanad guraha 90-aad ee gobnimada waxa uu horeen sheegay isagoo ka faa'iideysanaya fursada in uu salaan sharafeed iyo hambalyo u dirayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay iyo marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha inafday marwo Khadr Maxamuud Xayd waxa kale uu hambalyo u dirayaa in yiri dhammaan ummada reer Jabuuti kuwa jooga dal iyo dibadda xubnaha dowladeed ka dhalintii ciyaaraha waxa uu ka hadlay ahamiyadda ballaaran ee ku xusan maalinta 27-ka Juun oo ah maalinta uu dalkeenu u helay xornimadiisa taasoo suuragelisay sinaan cadaalad iyo nabad in dalkeenu ku waaro waxaan doonayaa ayuu yiri inaan xusno oo aan ku muujino dareenkeena wadaninimo in aan u qabno kalgacayl weyn maalinta 27-ka Juun oo xambaarsan buuxa ahamiyad culus oo loo baahan yahay inaan ku baraarujino dhalinyarada in lagu faraxdeeyo nabadda midnimada iyo isku duubnaanshaha bulshada ciidamada jooga gobolka Ubax ayaa si ballaaran oo muuqata ugu dabaaldegay xuska maalinta 27-ka Juun munaasabadda difleega ciidanka waxay ka qabsantay blaaska loo yaqaan 27-ka Juun ee xarun goboleedka Ubax munaasabadda isku soo baxa difleega ciidanka Ubax waxaa ka qayb galay xubnaha dowladeed ka dhalintii ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil prefect gobolkaasi Xasan Axmed Daabale gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Xumad
xildhibaanada gobolka si laga soo doortay iyo kuwa golaha deegaan iyo weliba saraakiisha ciidanka qaybihiisa kala duwan ee gobolkaasi. mas-uuliyiinta maamulka ubax iyo ciidamada ayaa u wax dhigay una duceeyay haliyadii u shahiday xornimada qaranka. iyadoo aan weli ku guda jirno xuska dabaaldega ciidanka dalka ciidamada jooga dameer ee horkacaya komando maciiso muuse areyta ayaa halkaasi dabaaldeg aada qurux badan kusoo bandhigay. munaasabad dabaaldega waxaa u joogay prefect ku-xigeenka koor cangaar axmed maxamed cali ciidankaasi ayaa si wanaagsan ugu dabaaldegay dishiliiga 7-20 June. intaasi kadib ciidamada ayaa faatixada u maray haliyadii u horay naftooda si ay xornimada dalkeenna aan u hanano. ciidamada dumeera waa ciidamo iyagu ku dadaala kuna howlan sugidda ammaanka dalkeenna ee xuduuddaasi dumeera. gobolka Dakhal waxaa ka qabsoomay caweys heer sare ah munaasabada 22-ka June awgeed. caweyskaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heesaha ay qaadeen fanaaniinta dalka, waxaana si tiro badan uga soo qayb qaatay reer Coka oo ay u joogeen mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo wasiirka guriyeynta iyo magaaleynta mudane Muuse Maxamed Axmed oo ay weheliyeen wafdi ballaaran. caweyskaasi waxaa halkaasi ka hadlay prefega gobolkaasi.
أورطة وهمين وين الله وين وقالي وهمين قالي نجوا هذا هرج بيتنا هاي وهاي واحد وين عاو واحد حسيننا وفرحة دي حرية دينا ولقى جوجا عاو سقالي يصدن سنو أنا كمانتا وكفر حسن هنا هرج بيتنا هاي وايو ورمر بانجاني كسلسان منيمو كسلسان انكتينو كسلسان ودنولاشو كسلسان اسجعل يما حضرة ودنكوغا وحان عاوة كل مي واتبانكي ويلاي ويدي الدومة دي وحان كغوح حرين يا عذابتا الله نغوح ريورتا عذابتا امين دماتين با يو يدل بادقي علن كينا ايا عاوة لكل مي أباس ما هذا سكالة هر دخل يدمان هر جبتي أيها هذا ما هذا سكالة وزير كهويجا دكان كا مدن موسى محمد أحمد أو كار لي سجن عويس كا وحاو كور من قيمها قرن ماذا وحنا وهاست كحرق أهم يد الدولة نمو ودم ذا أردن نقول تحكي لي بيري وحنا هذا الذي سكمة ده عمل سنين هاي أنا وين يرى هل كان وحنا حسوسا يا إنا كنت كمي ركعتي الشكر إلهي أن أتكلمي عبد الرحمن شو عبد الرحمن وجرا إنتي جوكت ويقرا نيسا ما أنت وحاك سوى ركتي سقال يو صدن سنو سقال يو صدن سنو عمر الدولة مركع اللغة يقول موينو لكن سي أنكو وحاي نوت هاي شرف لأنه مالين تاسي ومالين تي أن هوية ديني هاللي آن دلني إيان أيان أنو وركيا لأنه halkan markaan wadanka joogno anaku reer waxaan iska nahay noomaado reer guraaban iska nahay waxaan is weydiinaa qabiilkee tahay reerkee ka socota baan is nilaana laakiin se markaan xuduuda jabuuti ka baxno waxa la na weydiyaa wadankeedka wadankeed tahay baa la nilaada marka alan ka baan lagu garta markaan dibadda baxno baasaboorka إذا قبل كامل إذا ماذا دخل أيها يقولون أود بال دقي حس كمان أنت تطبيع لبعضين كجوان يقرنما مناسبة الدفلية عيدا كواي كقاب جيران قيبها كلا قد سنة عيدا كذلك وحقق بصمتي وحقق بصمتي حرادة عيدا كدخل وحنا قدومية عشان لدى حيدي واستمر علي مناسبة ده وحوج جو وزير كهوي قد دجان كمدن موسى محمد أحمد برفقة قبل كمدن محمد شيخه قدوميها مع مقابلات كعبد الرحمن يونس عري مسؤولين كلا وسخوجرة رايد يوم لتري gobolada dalka gudahiisa gobolka
تجرى وحكذا عيب مناسبة بلالان والحيدة رسكا سندقوها السقال إيا صداد مناسبة سوسيها سراء الله شايفة سنة وحاكا سوقف قاتي برفيق قبل قاسي عبد الملك محمد بنويتا يقدوميها مامل قبلتك حسن حسين وزيركا وقابل سنة بلالان تمامولكا مدني حمد ومحمد أورنس أوسكاسي ويكتوميين فنانين وحالو صوبان لغي عيارها هدها يدقنكا وحانا ساعدو مركي هيد اللب إيا تبانكيها بين مولغا قادم يزيكا أستان طواح عالكا éclairé du président de la République, son Excellence. Wasiirka waqabilsan ballaran tamamulka Xamad Maxamed Aramis oo halkaasii ka hadlay waxa uu caafimaad qab iyo in dhareer u rajeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane waxa uu tabaxay in sanad guurahan yahay uu yahay mid qiimo iyo qayo weyn ku fadhiya ciidamada gobolka Tajarra ayaa iyaguna u dabaaldegay xuska 93 sano guurada gobnimada munaasabada difleega ciidanka oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee ciidanka waxay ka qabsantay xarun goboleedka waxna si baaxad leh uga qayb qaatay ciidamada militaryga jandarmeriga iyo booliska ciidamada munaasabadaas waxa uu joogay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan ballaarinta maamulka mudane xamadu maxamed aramis prefect gobolkaasi tijaara abdulmalik maxamed bunayta gudoomiyaha maamul goboleedka xasan xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo isku jira raid iyo military ayaa iyaguna ka qayb qaatay iyadoo qayb ka ah xuska 93 sano guurada gobnimada gobolka Cala Sabiix ayaa isaguna wax laga qabqaabiyay caweys aad u ballaaran oo lagu xusayo maalinta 72-ka Juunyo qaranimo waxa ka soo qayb galay caweyskaasi dadweynaha gobolkaasi yar iyo waaweyn
yari weyn uu ku muujiyay dareenka wadaniyad ee maalinta qareenimo waxa uu joogay mas'uuliyiinta gobolka sida prefect gobolkaasi mudane maxamed waabiri asoobay gudoomiyaha maamul goboleedka axmed umar wacays haweenka uu qaashay iyo waxgaradka gobolkaasi waxa uu joogay oo kale wasiirka shaqada qaabilsan ee diwaanaynta maamulka xasar idris samriye iyo wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo isgaarsiinta mudane abdi yusuf suge munaasabadaasi waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane xasan idris samriye iyo wasiirka warfaafinta boosaha iyo war isgaarsiinta mudane cabdi yuusuf suge waxa ugu horeynay bulshada reer jabuuti ay u rajeeyeen sanad guure wacan wanaagsan waxaana hadalladooda ka mid wasiir wasaada reer jabuutiga ee wadankeenna wax u qabatay wax u tartay horumarkiisa ka shaqaynaysa habeen iyo dharaan ee uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda ismaaciil cumar geele inaan isagana u hambalayno weeyaan walaalayaal calanka walaalayaal waxa weeyaan rag baa ka soo saartay bahashan si kastaa loo galay cabsi iyo jixanjixan bayn ahayn hadday kubadda halkaas soo gaadhsiiyeen calankii noo soo rideen annaka waxaan naga doonaya walaalayaal waddankeennu inuu noqdo waddan horumara waddan waddannada kale la jaanqaada waxaan leeyahay waddannimadu wax qaaliya calanku waa wax qaaliya waa waxa dadka kala soore kala mideeya weeyaan waddan aan calan lahayn waddan jiro ma aha aan ku fara adaynaan walaalayaal waxaan iiga sidnaa ani iyo saaxiibkay xasan idriis madaxweynaha dalkeenna alxaaj ismaaciil cumar geelle iyo oru iisa hooyo khadra maxamuud xayid salaan iyo hambalyo farxadda dalbaabdega calankeenna awgeed dhammaantiin casajoog iyo binijoogba salaan iyo hambalyo naga gaarsiiyey bay yidhaahdeen sidaasoo kale waddankeennu calanka intiiaan qaadanay kadib waxa uu ku taagan yahay dhabbada sugnaanshaha nabadda waxaa loo baahan yahay si dalkeennu uga dhex muuqdo waddannada kaleeta ee jaarkeenna aanba adduunka in aan gebigeena dhallinyaro waayeel hooyo iyo aabbaba aan raacno siyaasadda hufan ee madaxweynaheennu uu dalka ku hogaaminayo sida gobollada dalka gudihiisa oo dhan iyo caasimada gobolka cali sabiix ayaa shalay u dabaaldegay xuska 39 guurada kasoo wareegtay markii aan ka xorownay heeryaha gumeysaha munaasabadaasi dabaaldega ciidamada waxaa madax ka ahaa liyasno kolonel cabdulwaasic waxaana ka qayb qaatay xaflada dabaaldega prefect gobolka cali sabiix maxamed waabari casowe iyo gudoomiyaha maamul goboleedka cumar axmed wacays iyo weliba wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane xasan idris samriye wasiirka warfaafinta boosaha iyo war isgaarsiinta mudane cabdi yuusuf suge madaxa ciidankaasi ayaa salaan ka qaatay cutubyada ciidamada kalagadisan ee dafiligaasi iyagoo u marayay I'm
sida gobolada kale ee dalka gudhiisa gobolka Arta waxa isagana laga qaban qaabiyay aways aad u ballaran oo lagu xusay maalinta 27-ka Juun ee qaranimo waxa ka soo qayb galay awayskaasi dadweynaha gobolkaasi oo ku muujiyay dareenka wadaniyad ee maalinta qaranimo waxa uu joogay mas'uuliyiinta gobolka sida prefect gobolkaasi mudane Cabdullaahi Dharar Cukiye gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac oo ah haweenka oo qaashay wax garadka iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jira rayid iyo military waxa uu joogay oo kale wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga Dr. Yaasin Xuseen Buux iyo saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi هذا وكجديه وزير كتمرتا قابل سنا خيرات كدبيعي قال دكتور ياسين حسين بوح أويسكا قبل كعرته وحوكو رمي أهمية بالعلن يكح حسين حسك قبل ماذا وحو خمبليو أن أدري يا بني لما أن أمد دارير جبوتي وحويلة أنا جو كف هذه سنة فرصة وحنجعلها هنا خمبليو كل يلا بحال كان أقدر مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل أمريكي مروة كوادا ذلك أهل قدوميها إين في دمر وخضر محمد حيد يا لما حبنا حكم دا حسك سقالي سدن سنة جوردا kasoo wareegtay kolkii aan ahaanay gudoomiyada waxaan ku cabireynaa buuri dareenka farxadeed ee qarankeena waxaan ku faraa adeegaynaa buuri mabaadiida hufan ee dhaxalgalka ay ka mid yihiin midnimada qaranka sinaanta iyo nabadda gobolka ugu daada yar gobolada ayaa shalay u dabaaldegay xuska 93 guurada kasoo wareegtay markii aan gudoomiyada hanaynay xabladaasi dabaaldega waxaa u joogay prefect gobolka Carta Cabdullaahi Dharar Cukiye iyo gudoomiyaha maamulka goboleedka Cumar Jaamac Cadowa iyo wasiirka tabarta qaabilsan khayraadka dabiiciga Dr. Yaasin Xuseen Buux ciidamada gobolkaasi oo horkacay madaxa ciidankaasi ayaa si qurxoon u dabaaldegay munaasabadda ciidamada dalkeenna waxa ay had iyo habeen iyo ku hawlayeen sugidda amaanka dalkeenna iyo degmada gaar ahaan Soomaaliya oo joogan ciidamada Hiil Walaal iyo Ciidare ciidamada waxa ay dhaar u mareen inay difaacaan qaranka oo iska caabiyaan cadowga
degmada dabeertuug ayaa si aad ah la isugu diyaariyey xuska 90 guurada ka soo wareegtay wacwiis aad u la yaab badan lagu qabtay degmadaasi dabeertuug munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo gaasimay waxaa ka soo qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi dabeertuug ka yar iyo weyn iyo mas-uuliyiinta degmadaasi tuulada dabeertuug waxay 20 kilomitir u jirtaa magaalada xada waxa cawiskaasi u joogay xildhibaanada xildhibaanka gobolkaasi mudane Jibriil Cabdullaahi Barafeey Kaxiyeen cilmi iyo kabtanka degmadaasi dabeertuug calanku ciyaar kuma iman qofka calanka ka maqan waxa ka dhigata waa qof wadanka ka maqan calanka meeshan inigu sheega waxa weeyaan inaad soo dhiidhidiin oo wala timaadiin ku yar iyo ku weyn aad la ku timaadiin weeyaan maadaama maanta hadduu dad calan jirin sidii dee annaka dadkii naga waaweynaa ogaayeen dee gumaysiga wuxuu dadka ku hayo waa la wala garanayaa walaalayaal aabbayaasheen way garanayaan hooyooyinkeen way garanayaan dee waxa weeyaan maanta waxaan joognaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin maanta inaku ilaahay kadartii uu naga saaray wadanna waxa leedahay 30 jir markay gaadhaan bay burburaan laakiin maanta anagu 90 maan soconnaa waa ilaahay mahadi weey waana rabadaan rabadaankana waxaan doonanaa in las wala saamaxo oo dad walaala la wala haado oo degmada loo soo wala jeedo oo halku madaxweynuhu naga wada annaku naga hor soconno oo garab soconno iyadoo ay la xidhiidho xuska madax banaanida qaranka danjiraha dalka Belgium uu jooga Jabuuti mudane Cumar Cabdi Saciid ayaa waxa uu inaga soo gaadhay dhambaal hambalyaa aan soo xigeynayaa waxa uu yidhi anigoo ku hadlaya magacayga gaarka iyo magaca shaqaalaha safaaradda waxaan hambalyo halkan uga daraya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle marwada koowaad ee dalka Marwo Khadar Maxamuud Xayid iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti oo aanu rajaynayo barwaaqo iyo horumar wasiirka warfaafinta ee dalka Rwanda ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta Cabdi Yuusuf Suge oo kulan gaaban ku qaateen qolka shirarka ee airportka intaasi kadibna waxa ay kulan gaaban ku qaateen halka shirarka ee wasaaradda warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta intaasi kadib labada wasiir waxa ay booqasho ku tageen xarunta Haramus ee xarkaha badda hoosiga mara waxaana lagu warbixiyay xarkaha isticmaalka xarkahaasi badda hoos mara waxaana xusid mudan in Jabuuti ay tahay dalka kaliya ee Afrika leh xarkaha badda hoos mara booqashadani waxay la xiriirtaa booqashadii uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku tagay dalka Rwanda sidoo kale madaxweynaha Rwanda ayaa isagu ka qayb qaatay hore munaasabadii caleemasaanka ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaana kulankani maanta uu sii xoojinayaa xiriirka labadeesoodka gaar ahaan isdhexgalka xagga warisgaarsiinta wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge oo wareys la yeelanay intaasi kadib waxay naga warameen waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uulka uu qaabilay ee dalka Rwanda waxaana hadaladiis ka mid ah wasiirka waxa weeyaan wasiirka cusub ee telecommunication ee Rwanda ayaa booqashada inoogu yimiday anaga laakiin ka codsanay weynay waayo waxaa jira hadii la yiraahdo bisha dambe Juillet 16-keeda Soomaa baa dhici doona maxay ahay Soomaa Afrika baa dhici doona laga yaalay Smart City-da marka anagu waxaan jaceysanay inaan tusno inay tahay Djibouti meel strategic mo qaliya oo idabka Afrika laga galiyay inaan nahay
meesha kaliya ee Afrika ay 7 xadhig oo Soomaaliye ah 7 kaabul oo Soomaaliye isku wadaartaan inay tahay Djibouti opportunity ga ahayna iyo faa'iido fursada laga faa'iideysan karo Djibouti hayso ee tusina anaga u fidinay maxay ahayd baaqa azimada isaguna si fiican buu soo jawaabay ee inta kale waxa ka faa'iideysanayna waddankooda Rwanda aad buu uga horumaray xagga maxay ahayd alaabta telecommunication kale raado biyanka iyagoona haysan haddana maxay ahayd dhul u soo maray kaabalkii wixii ka maqnaa oo dhan ugu soo kale iska garoobteen haddana waxaan tusiyeen baahid markii aan shirka ku jirnay shaqada in ay ugu sameeyeen ba gacmooga isino waddanka ku yaal lagu sameeyay PCR warkiina qodobka ayaa ugu dambeeyay kulankeena kan xigeenta ka horeysa waxaan ku dhaafayna nabadgelyo.